kaloo halkaan uga mahadcelinayaa gabadha la yiraahdo Faadumo Ibraahim oo ka hadasha Horyaal TV oo joogta Hargeysa oo si fiican uga hadashay dibkanaga. Halkaan waxaan u marinayaa salaan qaali ah, aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay si fiican baad noogu hadashay, waad ka hadashay xariga iyo laynta shiraabo iyo doollo ka socda iyo qoraxin oo mareexa lagu hayay gumaadka. waxaan leeyahay inaad ilaahay baa meel wanaagsan kaa siin doona. ilaahayna qofka cadaaladda ah oo runta ka hadla wuxuu ugu bedelaa khayr aakhira heli doonta iyo adduunkaba. way laakiin soo looma arkaayo dhulbahanti hadda xabad baa ku socota ee laascaanood macnii cisbitaala la duqeeyey dhibaata haysata. marka haddaad tiraadid maarkayse annagana muuse bixii baan soo raacaynaa haddii maarkays raalli garayn aydanna siinin. so digasho looma arki karo dhulbahanta inaad ku diganaysid? looma arkaayo iyagaa nagu digtay. anugu waqtigan basiyo waxaan raalligelin noo keena 24 saac oo nooga keena ninkaan la baxay rufadi media iyo odayaashiina iyo waxgaradkiina noo keena. keligiis ma ahane, 2 nin baa 3 nin baa jirta oo warsangeli midna yahay labana ay dhulbahanta tahay oo saas baan ula hadlay oo iyagu diiday in ay ka hadlaan. marka waxaan rabaa in aan u sheego digniinna u siiyo in idinka weliba ayaga weliba waxba ma gaarin. annaga 30 ninba hal maalin la saaray warma waxaa jira isaaq inta soo duulay 30 nin. annaga idaacada aa sheegtay qayb ka ma nihin, daaroodna ma nihin, dirna ma nihin, hawiyana ma nihin. annaga digli mariflaana annagana ma naga eed sheeganaysaa warbaahinteenna ma kugu ciriiriyo. idinku igu miina ciriiriyin si fiican baad warkayga iyo gudbiseen dad waad mahadsantihiin. waxaad ma ka garan kartaa waxa adiga aana ku eedeyna iyagana u eedeynahayo haddii aysan xaq ahayn inay xaq tahay waxaad ku ogaanaysaa. maana adiga ku eedeeyo, maan dadka kale eedeeyo, maan eedeeyo biyamaal. cadaaladda ayaa sidaas ah. aad iyo aad walaalka isaga aad iyo aad buu u mahadsan yahay. wuxuu ahaa walaal eed sheeganayay oo u dhashay beesha Mareexaan oo maarkaysay istuuriya warbaahinta SMC marti inoogu ahaa. walaalayaal maarkayse macnii Mareexaan waxay sheegteen in la gumaaday oo la dhibaatay. walaalku nagu soo noqday ma ogi sababta. ma waxbaa ku haray walaalkay si aynan ku aqbalin. daqiiqad kusoo koob. haa waa kusoo koobayaa. horta dhulbahantay weligiis 30 nin isku meel lama dhigin oo isaaq ma dhigin intii aan garanaynay waa la soconay dagaalada dhacay. waxa annaga sidaan u baaba'ay oo Soomaaliya waxaa ka jira raxaweyn oo la foodo meelba tuunsan yihiin. marka waxaan u sheegayaa haddii aad damacday in aad qarisaan meydkanaga iyo dhibaashanada qarsoomi mayso. haddii joojiya waxa aad wadaan oo idaacadaha aad warkanaga ka joojinaysaan iyo codkanaga inaan sii daynayn oo haddii xataa codaan soo duubnay inaan sii daynayn oo inaan maaragtay dan naga lahayn war mashiic cabdixirsi waxa cad oo adigu aad ogtahay oo qof kasta og yahay nimanka ogaadeen iyo nimanka maxamuud saleeba inay Mareexaan necab yihiin. ilaahay baa kugu dhaashay macal aadan meel weyn ku soco. waa wax xaqiiq ah, siyaasad ah, soo socotay taariikhda dib u dabagal. weligood Mareexaan bay necab yihiin. warma been baa sheegayaa sida loo gumaaday Mareexaan qoon loo gumaadayna ma jiro. waxaa hadda haysaa oo waan kuu soo diri doonaa oo meel walba yaalla oo cid walba ka hadasha nin Mareexaan ah oo Raisiya Xuseene oo garowe dhaawac oo yaalla oo inta dani qabtay asaga iyo nimankii la joogayba uu yiri waxaad u dhiibayaa habar gidir had joogatee oo la yiri sabab oo uu yiri ninkan wuxuu kusoo dhaawacmay habar gidir. habar gidir bay islaayeen. marka maandaaba uu ahaa nin dad la diray dad soo laayay waad u dhiibayaa had joogteeni oo odayaashii maxamuud saleeba ay kaceen oo yiraahdeen war ma yeelina waxaas ay baa tahay jooji waxa oo inta ninkii laga dhigay dhowr 2-3 jeer laga dhigay markii dambe uu sii daayay markii social media aada looga sii daayay wiilkan la yiraahdo Captain Ayub baan aada ugu mahadcelinayaa oo si fiican ninkaas in la soo daayay uga qayb qaatay. marka uma maleynayn in Captain Ayubna saas igu hadlo dhulbahantana iyo warsangelina ay saas iga aamusaan oo igu dambiyaan. marka waxaan u sheegayaa bahashu xanuunka ay leedahay waa la arki doonaa. Mareexaanna waxaan leeyahay ilaahay baa nafta idin gashay dadkiina u hadla.
oo fiidiyowyada sheer gareeya oo dadka u dooda oo dadka la baabi'inahayo oo reer miyiga ah oo caruurta buushashkoodii miyigana la dumiyey xeryahoodii arigana dab lagu dhajiyey briiskiina laga daashay sokortiina laga qaatay oo saas ciida niyu boolis ku dhex wareegayaan reer miyiga war dadkiina u hadla warmahayaan maanta ma reexaan madax furasho konton konton kun oo doorar ay ogaadeen siiyaan inta konton in la afduubto war waxaad yeeshaan dadkiina u hadla oo soo baxa oo fidoya shargareeya waa taqaanaane oo waxaad yeeshaan u dooda dadkiina. aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa walaalkaas isagaa waqtigiisi maarkaysa dabcan waa uu qaatay waxaana uu maarkaysa walaalkaasi soo istaagay in mareexaan la gumaaday dhibaatada mareexaan gaadhayna maarkaysa la diiday in la sii daayo oo idaacadaha qaar ay daayaan. walaalkaasi mareexaan buu u dhashay waqtigiisi uu ku mahadsan yahay annaguna maarkaysa macnihii laa shukra calaa waajib weeye. laakiin geesta kale maarkaysa gumacadle muuse gumacadle oo iyaguna ah ogaadeen waxay sheeganayaan dhibaato ah in mareexaan uu kusoo duulay isla markaasna macnihii uu baabi'inayo balkaas taasaan eegi doona. laakiin walaalkan dhowr jeerna soo wacayaan rabnaa walaal qaaliya maarkaysa inaa hadashid maa rabtay mise gooni baa ay rabtay? waa kaa qaaday walaalkayo waxaan rabay in maarkaysa macnihii arintan mareexaanka iyo ogaadeenka inaan macnihi ka hadlo ma taasaa rabta inaa ka hadasho hadda? haa taasaan ka hadlayaa ninkii haddaan rabaa inaan la hadlo hadal warbixinta uu ku siinayay laba saddex daqiiqo horta niyow annagu haddii aan magacaas nahay dadka walaalahaya oo dhulbahantaa oo dhibaatadu maanta hayso afar iyo tobankii boqolka waxaan ka raali gelinayaa ninkaa hadalkiisa annagu dhulbahante dhibaato uu noo geystay ma ogin meel uu nagu dhibaateeyeyna ma garanayno dadka dhibaatada dadkan hadda magaca uu sheegaya ku hayo dad la yaqaan weeye weligeeda iyo allaheeda oo dhanna soomaaliya oo dhan baa dadkan dilaysay dhibaataynaysay qof dhulbahantii xabad kuma ridin marka beesha dhulbahantaisaga ma dhihin dhulbahanta xabad ay nagu rideen laakiin wuxuu yidhi rag suxufiyiin ah ayaan la xiriiray dhibaatadaan u sheegay way diideen dadkeenoo lalaayay inay sheegaan saasuu dhahay isaga. waa arrin iska brifad ah shaksi uu wax weydiiyey iyo laba nin iyo toban nin iyo afar nin iyo shan nin iyo qabiiladan looma soo qaban karo ninna anugu ninkaan rababa waxba macnaha ma sheegi karo shaksinimo haddaad waxii weydiiso oo nin kale shaksinimo aan waxu weydiiyo inuusan jawaab fiican buu laakiin dadkan dad walaalahaya weeye dhibaatada yada ma rabaan mana ka shaqaynayaan horena umay gelin dadka dadkan laaya oo dhibaateeya waa la yaqaan soomaaliya oo dhan baan iska dhibaataysa iyaguna ma shida yaro oo waa dad iyaguna shido badan marka haddana qoladaasay hadda ishayaan oo dhib isku hayaan waxaana jirta dadku waa dad reer miyi ah oo aan ciidan lahayn oo waxba aan lahayn iyo dad dowlada oo dagaalamaya weeyaan marka dadkan uu sheegayo waan ka raali gelinayaa ninkaas shaksinimo ay halaytana warkiisa waa kusoo wacay warkiisa waan maqlayay shaksinimo colaad ugu jirta ciddaas hadday jirto waa meesheeda laakiin annagu dadkaas walaalahaya hiil iyo hoo waa garab taagannahay wax walba waa ku garab taagannahay dhulbahante dhulbahante maanta inuu ka hadla arrintiisa sharaf dhacbay u ahayd ninna saba hadduu yahay inuu ka hadla may ahayd waxa weeye hore inuu saxaafadaha oga hadlaa la rabay oo yidhaahda walaalahayo saan ah dhibkaan baa nagula hayaa inaad ka hadashaan baan rabnaa shaksiyaad lala hadlay wax dhiba ma keeno wax ay faa'iido keenaysa male marka afar tobankii boqolka waa ka raali gelinaynaa dad badan baana ku fadhilaa meeshaan ninkaasna nin ceebaysan weeye looma qaban karo hadalkaas ciddaasna annaga dhib iyagaa dhulkoodii dhib lagu hayaa iyagaa dhibban iyagaa cariiri ku jiray soddonkii sanaba cariiri bay ku jireen dhibaatay ku jireen marka ninkaasi hadalkaas wuu ku khaldan yahay aad buu ugu khaldan yahay dadka ay dadkan ishayaan waa la og yahay hadal muxuu hadlaa dadkan iyagaaba dhibaataysane maxay hadli waxay hadlayaan male arrintii oo iyada lafteeda dhigil iyo mirifihii laga soo tarxiilay waxaan aaminsannahay oo aanu ognahay
إني معناها حتى كش الله يسنيه أول لعي دد ولا هو كتر أي إسكاه حيان حتى أي آد وش الله يسنيه وان دريبينا أو وني هو أي وساس أبغى نلاقو من على هينا وساس وين بعفتين ليه تاس أنا هو كل عارن كلام مركا وحوي دد كان ويدبينه صد صرد قال بكوس عدي دبعت كوس عدي لبعدين عم يوكل كمان وحوي ولا على هيو هذا الكاس هنوقع بنينا chaala dul baante meel kasto tuugto mid min miy iyo magaalada hadda joogtaan ka rooba qabanaysan waa idin garab taagandaay aad iyo aad buu maasay walaalkaas isaga ah waxaanu jecelnahay inaan u noqono xaga iyo gumacadle inaan u noqono bal ma arkayse gumacadluhu iyaguna dhab bay sheegteen waxaan rabnaa inaan dhageysano codkooda wariyuhu labada dhinacba waa inuu warka keena mareexan dib uu sheegtay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان وحن كره هذا ليه إذا حتى معلك لقية وانك سلام يا سلام تسلم كانك سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولالك يو هرت عنكو قبل أفسمع وغادينا ورئيسا قيانا هاي مركا الرمحن إن قبيل كان لقدام الريحان iyo maaragtayeen iyo musaqum cadle dibaato weyn ayaa ka dhaxeysa horta mu qabiilka musaqum cadle isagu sidaan anagu aragno ambowarku iyo xaqiiqdu nagu soo gaarayaan oo iska dulman yihiin waayo waa dad xuduudkii darbi u ah oo xuduudkii fadhiya dibaato walba xuduudka ka dhacda iyagay soo gaaraysa طلبات مسجم عدلة ومدجنة لكن وحا لدجن قبيلوين فربضان وغادين كا سيدة عوليهان كا هي قبيلة فربضان لكن إيقو حيسو حيقان حق حدودك حق مريحان كا إيها ويها إيسو حيقان مركاسي أنا بوضن كسوماليا كمان دالان لكن يعني سان تاريخ دا إيه جغرافيق أنا هايستو مركاسي مر والبا ريركا ان مسقم عدله waa lagu soo duula mareexan duulimaad adag ayuu soo qaada anigu mareexan waa tolkay waa daarood ismaaciil en musqum adana waa tolkay weeyaan aniga waa soo kaymid markay xaqiiqda ay noqoto laakiin dulumku ma fiicna waxa Soomaali walaal bahdalaya ee dhibaatooyinka gaarsiinayaana waa dulmka weeyaan dulmka waa la iska ilaaliya markii ugu dambeysay reerka Muuse Gumcadle qabiilka Muuse Gumcadle oo iska fadhiya oo adigoodii geeloodii raacanayo iska fadhiya ayuu ku soo duulay mareexan technique ayuu u soo qaatay hubka culus ee dawladda Soomaaliya ayuu watay uu ku soo duulay wuu xasuuqay dumarkii uurka lahaa iyo caruurtii eelashii uu ka dumiyay dadkii uu xasuuqay waxay gaareen mareexan darajo ay dadkii meydka ahaa iyo dadkii dhaawac ahaa ay dhaawac tiraan oy shaaga mariyaan bal muslimna oo hadalka dhageysa oo xaqiiqa oo markhaatile oo la og yahay onan been kulliba ka sheegi karayna haye markaasi dadkan aad u mareexan xasuuqayo oo ku soo duulayo waa dadkii wadanka u dhashay ee bugcada maanta ay degan yihiin awow u lahaa ee ogaadeenka ahaa bar hadda dhageyso dadkan daaqa ku soo galay ee xuduudka soo jiiray inay ma aragtay dhibaatada ay sameeyaan ma fiicna la islaamiyan wala diiniyan wala insaaniyan waayo maanta mareexan inuu Muuse Gumcadle intuu cararo uu rusheeyo uu hujuumo gado raalli ma ka yihiin dabcan may marka nin waliba meeshu isagu ku abuurmay oo Ilaahay ku abuuray isaga iska leh Muuse Gumcadle anba oo ogaadeen mu oran war mareexaano wadanka iyaga nooga bax wadanka inkastoo isticmaal ku jiro oo Itoobiyaan uu yahay Itoobiya xukunto haddana wixii Soomaaliya ee magaca Soomaali sheegta ee si fiican u dega cid dhibaato u geynay oo u geysanaysa iyo cid hadimeynaysa midna ma jirto dadku waa siman yahay taana waxaa daliil u ah madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar intii wadanka deganayd
ومدي مريحان وحولي هاي ودك ودولد دولد صومالي ستيت كلي هاي حلبانو كلي هاي وبرلمانك كلي هاي لما ظلم قبيل والبا شن يصدق قبيلة الدقن الدقمة والبا صدى أصوى قشو أي حق كلي هاي وحق ديسي كو حرست للايا مريحان بوحري وحمان تشيللك كبوحة ونكوه با ان مساقم عدلي اساقو الهلاقي اساقو شاقق لمريي اساقو هبكي علسي الدولة دلقو قراعي اساقو الحسوقي وحيطا عيللكو دي اي بيها كعبيين مريحان ودميي اي مان تشيللك كبوحان وي دولة بحيطاي هذا لقيسه هدي مريحان لحري ده مرك لبدا قلو مرك إسلايان هدي عن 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 دولة دم عرقتي أين أو أين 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 إدبين آل لحرين أو مرتك قدران عن عن كسا قدرة دم مقطع ومريحان قدرة هي عن ولا عن عن مرقتي عن دت كلا لك الحق مرين سيوح كوها جايان مريحان طلكي أنا قن عبين أنا الملك قد عين دبعت ذي حدودك دتك الدجن وليبا مصق ومحط لأي كه أي كهيان هكدايان هكدايان ها هكدايان مصق ومعد لود المي هاي حتى دولة الصومالي استدوا يدلون طي رنت مرك إنه حقيقة كوارنا دتك الحسوقة هوب كلاجو جراعة إلا دبعتها ومصق ومعد لويان أنا مصق ومعد لمي لكن وطلكي قبل أوجادين الرئيس أقان هاي لكن حقه وأهي لنا يا مصقم عدلة والجقر دري هاي 100% أنا مريحان قلب وقصة عضا اسمنا قبطة ونجر دري هاي أنا وش أكو جردني هاي مصقم عدلة أنتو تكنك دي دولة أوقاتي وباب ردي هبك عرسلاء أوقاتي أنتو جدت جاي كمر شين أو كمدلين أولاد دودي دمر كودي أورك رهاي مو حسقون على شك مسوردين على الكودي مود من بلاد دقيسو يا قدر المركا مسلنو انت سنكو السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا الكي معلنك اللغاية هذا الكي انا تسيد ديسو ايان كارتشين يا ادي ادنوان دين سلام يا برنامج كاقا وناكسن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وانا دقيسني لبضا دينا مريحان ضد بان نجمع قم بيدهن أنا أقول لكن وحن حقيقي جن كرنا ماركيس إلى ما ضح بنان مركان رياضيني مقعيدة أن هذا ييرني مريحان كأه إن أي مقيهين أو حريهين ما لدي لي من نولين مؤجن سب ما ضح بنان الرياضيني مقعيدة أن أقول لكن ماركيس ولا ألكي أن وريسني مريحان كأنا وارد جيستي